아마 찍었어요. 잘하실 것 같은데. halka aan ku suganahay waa kaawada ceelhuur oo u dhaxeysa muqdisho iyo xeebta jasiiro halkan waxaa saaka ka dhacday dhacdo xanuun badan waxaana soo dumay buurtan iga dambeysa ama kaawadan waxaana ku gariyooday saddex dumar ah iyo hal rag ah dhaawacana waxaana kuu sheegay inuu yahay hal rag ah sidoo kale dadka halkan aan kula kulannay ee ku sugan kaawadan ceelhuur waxay noo sheegeen in weli lagu tuhmayo in laba wiil oo yaryara oo aan gaarin da'da qaangaarka shaki looga qabo inay halkan ay ku jiraan dadka halkan ku dhintay iyo kuwa uu dhaawaca ku soo gaaray halkan waxay u yimaadeen in ay shaqadooda maalinlaha ay qabsadaan taasi oo ah in dhagaxda halkan laga soo saaro dumarku ay baaldiyo ama sakeello ay ku qaadaan taasi oo la shiido oo laga soo saaro jay halka ragguna ay halkani ay qoditaan ay ku wadeen mid ka mid ah dadka halkan ku sugnaa xilliga dhacdadu dhacaysay ayaan ka wareysanay wixii uu goobjooga u ahaa inta dhacdooyinka dhacday sidii aad ku warqabtaba afar qof dhimasho ah iyo hal qof dhaawac ah dadkan waxaa isku wada jiraan dad hoogsata hoogood ku nool waxaa ku shaqaysi jireen dhagahaan iyo waxaana ku shaqaysi jireen marka musiiba ilaahay aa ku dhacay galabta inta waxaa ku dhimatay afar qof iyo hal qof dhaawac ah qadarkaas asaas waxa u jira rig waxaa hal qof oo rig ah iyo saddex dumar iyo midkii kale wiil kale oo dhaawacay dadkan waxaa waaye aradana ku soo duntay aradan aad ujeeda kor ay ku soo duntay meeshan markii oo la qodo dadka waa laga leexayaa intka leedaha halas waaye laha marka aradan ma la felinayn qadar ilaahay ku imaaday iyo hoosood ka shaqaysanayaana ku soo duntay marka saasaa waxa u jira dhacdadan saaka halkan ka dhacday ma ahan mid ugub ah oo dhowr jeero hore ayaa kaawada halkan laga qodo waxa ka dhacday in ay soo dunto taasi oo dad waxyeelo u geysatay dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ducaad cabdicasiis daahir telefishinka somali cable kaawada ceelhuur deegaanka jasiira premier bank waxa uu kuu keenay abka premier wallet marka aad ku shubato taleefankaaga premier wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga wax ku iibso premier wallet u dir ama lacag ka hel asxaabtaada ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada lacag kaga shubo ama ku wareeji akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank intaay in ka badanba waxaa sii dheer degdega ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa premier wallet la soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale